dabiicadda ee aad u tahay aa waxa ku dira wasayni aan waxa ta i diray afan isma dukanka sa tage muraayda tage oo soo miiki aad dadkii lahayd ku jiraan laakiin mirsi aday ku taa aan waxa ta i diray okay saasay bro waak waak aad gudbin muraayda tage loos ka ku ganacsanay sanan ka soo dhaaf taa ma keenan ha okay tira yaan braa li aate waxa ku dira ha haga tag ragas khayli ka yaabi bah soo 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 Munir kala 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 munir goja goja braade dukaan ka aad midu braagale mid ka soo dhajir rabax shaq ku dhufanay waa ku dhinay kana saa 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 isku day Okay Brian, you got like man lift it like all. Brian, dark sip. Bousi, bousi, khosam marbi, bousi. Ko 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 ko, bousi. Ah, bousi. Ko ko ko, bousi, bousi. Nahi khale. Brian, Omar. Don't mess up Brian. Yeah. I'm going to marry sa arkana amra. Jo jo. And lift it like. Ha? Inshallah khair bado. Suk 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 suk. Laat. sankaga fariirida gili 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 okay ma way saad fuu camerada camerada okay igla xayo gili dubsi ma dhaafay ma tin daa jid video la hada oo ten fadlan subscribe like comment